الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنو ونأكسن دا وضيال وحاد كسو دواتان برنامج كيني برشادة عشورها أو أي نكو برانا ينو نوعيه دا كلدوان اي عشورها وبرنامج كي لحاد سواشو قوه الرئيسة تضبات كان برنامج كيني وحاي نقون ايسا محايهين جناحيه دا عشور تشقاله جناحيه دا عشور تا معاشق جناسي وحايهين بغول كيبا اللبع ومحاي عشور تكراد القريهو sida uu qeexayo qodobka lix iyo kotonaad ee xeerka dakhliga cashuuraha bariga jamhuuriyadda Soomaaliland cashuurta kirada guryaha waxaa looga jeedaa dakhli cashuureed ee laga qaado qof kasta oo hela dakhli kiro yey ku waajibtay cashuurta kirada guryuhu cashuurta kirada guryuhu waxa ay ku waajibtay qof kasta oo hela dakhli kiro oo ay ku waajibtay cashuur sanad dakhliyeed imisa la bixinaya cashuurta kirada guryaha cashuurta kirada guryaha waxa weeye sanad dakhliyeed taariifada lagu cashuurana waa 112 oo ah cashuurta dakhliga ee income tax-ka loo yaqaan miya laga baahan yahay xisaab xid ha waxa lagaaga baahan yahay xisaab xirka sanad kasta waana inaad keentaa ugu dambeyn bisha afraad ee sanad kasta oo cusub sidee loo bixinayaa cashuurta kirada guryaha cashuurta kirada guryaha waxa loo bixinayaa si lamida sida loo bixiyo cashuuraha kale maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay wax kharashaada lagu ma ogola goor ma la bixinayaa cashuurta kirada guryaha cashuurta kirada guryaha waxaa lagu bixiyaa sanadle waana sanad dakhliyeed kasta marka uu dhamaado ayay waajibtaa sanad dakhliyeedka waa muddo 12 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1 iyo 30 December xagee lagu bixiyaa cashuurta kirada guryaha cashuurta kirada guryaha waxaa lagu bixiyaa goob kasta oo cashuure bari oo lagu bixiyo cashuuraha kale ee dalka haddii aan la habsaamo maxaa dhacaya cashuurta kirada guryaha haddii aad la habsanto cashuurta kirada guryaha waxaa dhacaya ganaax maxay yihiin ganaaxyada cashuurta kirada guryuhu ganaaxyada cashuurta kirada guryuhu waxa weeye 200% waa maxay cashuurta adeega iyo iibka badeecadu cashuurta adeega iyo iibka badeecaduhu waxa weeye cashuurta ku waajibtay badeecadaha la soo dejiyo iyo badeecadaha laga soo saaro gudaha waddanka ee ku xusan qodobka 113 ee xeerka dakhliga iyo adeegyada kale ee iibka biyaha korontada isgaarsiinta adeega hudheelada iyo socdaalada yey ku waajibtay cashuurta adeega iyo iibka badeecaduhu cashuurta adeega iyo iibka badeecaduhu waxa ay ku waajibtay badeecad la soo dejiyo alaab lagu farsameeyo gudaha dalka iyo cidda fulinaysa adeega cashuurtani ku waajibtay ee qodobka 1 ee cutubkan haddaba imisa la bixinayaa cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha waxaa la bixinayaa 105% miyaa layga baahan yahay wax macluumaad kale ah macluumaadka cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha lagaaga baahan yahay waxa weeye in aad keentid xisaab xirkaaga bil walba bisha xigta 120-keeda sidee loo bixiyaa cashuurta adeega iibka iyo badeecadaha cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha waxaa loo bixiyaa si lamid a sida loo bixiyo cashuuraha kale waxaanay raacaysaa shay kasta oo la iibiyo ama badeecad walba iyo adeeg kasta waa hagaag daawadayaal intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha oo inoo soo diyaarisay waaxda xiriirka dadweynaha iyo xogta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda tani intaan isugu imanayno barnaamijkan ka xiga waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Jaliga, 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 ja